goobtan iga dambeysa waa warta Siigaale. Waxa ka buuxa biyo aad u fara badan. Dadka halkan ku dhaqan qatar ayay ugu sugan yihiin in biyaha roobka oo xilligan sii xoogaysanaya in guryaha ay u galaan. Qaarkood dadka halkan ku sugan ee cooshadaha ay uga dhisan yihiin waxa ay sheegeen in habeenadii la soo dhaafay ee roobabka magaalada Muqdisho ay ka da'ayeen waqtigooda ugu badan xilliga habeenkii ah in soo jeed iyo istaag ay ku dhameysteen. Wartan ayaa iminka buux dhaaftay, waxaana laga cabsi qabaa mar kale haddii roob uu ku celiyo ama uu ka da'a magaalada Muqdisho in saameyn ay ku yeelato qoysaska danyarta ah ee halkan ku dhaqan. Caafimaad darro iyo cudurro ayaa sidoo kale laga dhaxli karaa maadaama biyaha wartu ay ahaayeen kuwo isbedelay haddana roob kale uu ku dul yimid. Qaar ka mid ah bulshada halkan ku nool oo aan la hadalnay waxa ay sheegeen in xaalad nolol xumatii ugu xumeed iminka ay haysato, loona baahan yahay in gargaar bini'aadanimo oo degdeg ah loo fidiyo. musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geelle waa rugcadaas siyaasadeed oo 25-kii sano ee u dambeysay ku soo jiray siyaasadda Soomaaliya. Wuxuu shaqada dowladda ka soo bilaabay agaasimo waaxeed. Wuxuu soo noqday xildhibaan, la taliye madaxweyne, safiir iyo wasiir. Wuxuu u hanqaltaagayaa meelmarinta arrimo ay ka mid yihiin ciribtirka argagixisada, nabadaynta dalka, dib u heshiisiinta, hagaajinta xiriirka caalamiga ah, kamira dhalinta wadahadalada Soomaaliland, dhammaystirka dastuurka iyo hirgelinta doorasho qof iyo cod ah. Waxaa halku dhig u ah tayada maya. Taada maya, teen ha. Roobka maanta soo dhacay, danyarta ku dhacay, waxaan degannahay meel la yiraahdo Albirri, qaxootiyaal fara badan oo isku weerana waan nahay. Roobka ku da'ay bac ma haystaan, hooy ma haystaan, waxay hugsadaan ma haystaan, waxay roobka galaan dhaxanta ma haystaan. Dad gobollo badan ka soo baxay bay leeyihiin Baay iyo Bakool iyo Gedo, dadka ka soo kacayba waa leeyihiin. Dad maataa oo waxba haysanin, oo u dheer tahay jadeeco, u dheer tahay oo shuumbiyood u dheer yahay, oo ummad baabacsana, oo nin wax u qabanhaya uusan jirin. Ninkii u yimaadana intuu masawir ka qaato fiirfiiriyo uu isaga tegahayo oo isleeyahay maxaad ku nooshihiin, maxaa idiin qabannaa ay leeyihiin. Wax loo qabanhaya ay jirin, dad mooro ku jira ay yihiin. Ninkii u yimaadana in ayaga wax ku raadinhaya uu yihiin waxba u qabani. Roobabkii 24-ka saac Muqdisho ka da'ay, danyarta aad bay ugu liidan yihiin, bannaankay taagan yihiin. Roobabka waxay ka galaan ma haystaan, waxay hugsadaan ma haystaan, hooy iyo hunguri waxay ka haystaan male. Dadkaas waa baabac. Haddii wax loo qabanhaya dowlad noqotaa iyo shicib noqotaa iyo iskaashato noqotaa iyo ganacsan noqotaa, dad u baahan aliya rasuulka ummadooda u baahan waayihiin. Haddii wax loo qabanhaya istaag ay ku dhammaysteen oo meey ay ku hoydaan iyo meel ay harsadaan aan lahayn, baca ay hoosta kaga jiraan, bacahana inay roob celinin oo qorax ay dhammaysay oo ay banaan cilaa taagan yihiin, wax wax siinana ayn lahayn. Qaxootiyaal fara badan oo adiga 7 degmo camal oo issaaran waayo oo qaxooti ah. Aniga qoyskayga waxay ugu yeelatay saameed aad u ballaaran, u ballaaran bay ugu yeelatay. Marka roobka saan u taagneen buu dadka waaga u baryay. Wax la dugsan haya male, abaarihii iyo roobkii baa isu qabtay. Haddee nin wax u qabanhaya ma jiraan, laakiin waraysiga inaan iska bixinno waa nagu qasbaysan, laakiin wax wax u qabanhaya ma jiro. Waxaan dalbanaynaa haddii Soomaali weyn jirto, Soomaalinima jirto, dadka barakaca oo xamarag agaarkiisa ku nool anoona kala saarayni waxqabad bay u baahan yihiin. Oon been ahayn haddii lagu hunguriyeysanhayo ayaga wax lagu raadsanhayo, lama sawiranhayo ayaga wax lagu raadsinhayo, qowda maqashii waxnaha u qaban ay tahayna. Haddii waraysiga waa bixinaynaa, haddii wax loo qabanhayo ay tahay oo bini'aadanimo wax loogu qabanhayo, dadkaas dad tabaalaysan maanta waaya. Abaarihii waxba aan ka helin, roobabkan ay maasheeyeen oo aad u dacantareeyeen, u dacantareeyeen waaye. Haddaad wax u qabanaysaan, Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Roobkan keenay, mandarkan keenay, Allahaas ayaa awood u sugnaatay. Wax Allahaasaa wax xumo dhankana sahan. Dadkan meeshaan jooga noloshii ku nool yihiin nolol xun waaye. Hay-adaha dalka joogaan waxma siyaan wartaan, wabiyaha waa buuxsameen. Haddii soo fataado wax yaraa ka dhiman. Roob kale hadduu Ilaahay keeno, halis bay ku jiraan dadkan. Ilaa xaaja cali, ilaa iskool hodon.
waxay ku jiraan halis hay'ad sidii aragtay wax u siisana wali meeshan kama dhicin waxaa jira hay'ad badan dhibaato ku qabno oo waxba siinin guriyahan haday hada roobka uu ma soo buuxsamin warta wax yar aan u dhimo waa u jeeda haday soo buuxsanto ilaa masaajidka ilaa dariiqan hada mootada ku taashmo la maraayo ilaa guriyaha waa buuxsamayaan إلا أشكر هذا إلا حاجة على والله بالله وحي جوجين وحي جوجين قاروا علنا قارن معلنا يان والأمير إسك بقول الله إسك كوكب سدين قارنا الأمير في عنا أسارا قار قوشش كبية هذه ما دين هالسي كجران روب كلا دودة أنا قريه وأوجلا أو الأمير كدو وعصودن نلحم أي كجران وحي كوي قصار بدن باي قدر باي قريه وقلين قارن وأيوم قلين بيها حالها أو بيرتحي قلين خلاها كلو دعا كل ولي مجلين الحمد لله رب العالمين لكن رب كان دوي ما دو وحوق يشو ورت إلا جيت كان حد أو جيت أو مقد إلا مشاهد كوب عسما يدو أن لقى قاشامن حلي يدو الروبكو أي دقان ورتنا أي تهاي مد بيها الروبكو إز دبجوج إز كوسو جاران أي وحى إسامين تو قبضن كويا لتا دتك دنيرتا أه هل كان كرقن إلا يمين كنا مجرتو عد isku xilqaantay in ay wax ka qabato biyaha ka buux halkan inkastoo maamulka gobolka Banaadir dhowr jeer oo hore booyado looga dhaaminayo biyaha ama looga dhurayo halkan uu keenay laakiin raxmada Alle ee xaddhaafka ah ayaan mararka qaar suurta gelinaynin in wax laga qabto biyaha badan ee halkan dhaxweegaaga Xasan Kaafi Xaji Maxamed Shabeelle TV Muqdisho shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 10 fariin qoraaleed $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 110 fariin qoraaleed $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha